dadka inta badan baraha bulshada kaga hadla xiriirkooda waxa la ogaaday in ujeedadoodu ay tahay in dadka kale ay ku qanciyaan inay ku jiraan xaalad farxad leh laakiin arrintu sidaasi ma aha waxa la qarinaya mugdiga ay ku jiraan cilmi baaris ay samaysay jaamacadda North West ee ku taala dalka Mareykanka oo lagu wareystay in ka badan 1,000 qof ayaa waxa lagu ogaaday in lamaanayaashaasi aanay dareemaynin xasilooni. Nikki Goldstein oo ku takhasustay arrimaha jinsiga ayaa waxay sheegtay in dadka xiriirkooda ku soo bandhiga baraha bulshadu ay doonayaan in dadka kale ay tusaan sida cilaaqaadkoodu u adag yahay. dad ay daadoodu ay u dhaxayso 18 jir ilaa 40 jir oo la weydiiyay sababta xiriirkooda ama jacaylkooda ay ula wadaagaan dadka kale ayaa waxa ka soo baxday natiijo inay qabaan xanuun ku dhaca maskaxda oo keena kalsooni darro iyagoo xataa waqti ku bixiya inay qurxiyaan oo kolba ay wax ka bedelaan sawiradooda isla markaasina isha ay ku hayaan like-ta iyo faallada laga bixinayo. Professor Brad Bushman oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio State University waxa uu sheegay in markasta oo qofku aad wax ugu qoro baraha bulshada uu ku jiro xaalad maskaxda ama nafsiyana. waxa lagu ogaaday cilmi baarisahani la sameeyay in lamaanaha isku faraxsan iyagu waqti ay wada qaataan laakiin jacaylkooda aanay ku wadaagin baraha bulshada kuwaas oo ku jira xasilooni nololeed. cilmi baaris kale oo ay samaysay kuuliyadda la yiraahdo Albright College ayaa waxay tilmaantay in lamaanaha xiriirkooda ku soo bandhiga baraha bulshadu ay yihiin kuwa nafsiyan u buka waxaana waxay u muujiyaan dadka kale sida uu sheegay Professor Gwendoline Sedman oo cilmi nafsiga ka haysta shahaadada PhD macadka cilmi baarista farxadda ee dalka Denmark ayaa dhawaan waxa uu wareystay in ka badan 1,790 qof waxaana la ogaaday in dadka toddobaadkiiba hal mar wax soo dhiga Facebook ay farxadoodu sareyso. lamaanayaasha adduunka ayaa 10 sano u dambeeyay jacayladooda iyo xidhiidhadooda farxad iyo murugaba ku soo bandhigaya baraha Facebook, Instagram, TikTok, Twitter iyo Snapchat. hadda waan jimicsadaa caafimaadka charger ma haysaa xaajo tiyara iskuulkii madgiisa hay charger ma haysaa charger عزومتي بنشوفها عزومتي سوق الو تشارجر مايسان واليوم maxaa ka qaldan maanta oo dhan telefoon baad ku hadlaysaa chargerna waad noo weydiinaysaa aniga hayla yaabina waxaan isticmaalaa adeega Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo kaliya. waxaad isticmaali kartaa adeega Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo kaliya. hadal oo hadaalin